سلام من الله عليكم ورحمة وبركاته أخيار تيدا قيمة يقدر انت مدن وعيد مالين ما سبتي اي نوفمبر شانتا اي كسو دوادا قضو بحي سلون دين كايو ما انت وربا انت ورقيس كسيتي هانكو بلا بي حفيز كدولة دهو سيايا ودا دادا لحو غنو كرلو قاضي بلعد اي نظافد وحانا غاريغا دونتا بلعدو مال ماها كالدوان اي تضباتكا وكو قراقشنكا تدد دحافوضو دي مغالي دا شيني لي هدبا واحدة بلعدة نظافة دو كوهو لنايد شقادة سي نظيفين تا يين شعبكا لغا قادو يغو غوريكا غوريكا قادا قاشنكا ايا وحانو لكو لنحيل كوهو لنايين وحاين النوغا واربحين ايان قودهان هولا شقي اي كو نظيفيان بلشدة هولا شقي نظافة دي شعبكا اوغا ديغان وكوان غار كاميدا حبنا كوهولان بلعدي نظافة دي حفيز كالدولة دو سيو نغوار بحين ايا هوشا قران نمو اي شعبكا اوهايان اي كاقادان قاشنكا وانا اديك ادلوغو باهي بدن ياي شعب كسوغان تضبات كيبا هالمالين اي محاد قبل اسي ساك انا اشتغل درول كان ورسان ادغنا كان وربي بل سيادو شقيسان والله سيتي عمر شقي اي اي غلط واحد كوون هي سديد حافظات اي سديد حافظات ابو ترى اليهم اي ابو شلت المعلومات ان شقينا ان تقعدنا سديد حافظات اي سدا سنه قصدي ما تو واحد كارتي جوتي هذا وكانت اللحاد وحنا شقيناه الا ام صلي بس شقده بلودين دبدي وديلان بلوني الا هذا كنت من شقده ان شاء الله عيون ما كبحين هذا بعض ما صدق يوم ما سي كذا حاليا وحي خشن هي وحي انا نظيفين هنا خلاص غدان حفيزك بلعدي نذا gudaan xafiiska dawladda hoose ayaa wada dadaal xoogan oo kor loo qaadayo bilicda nadaafada iyadoo sidoo kalena gaari laba gaari ay u adeegaan bulshada oo 8 xaafadood maalinkiiba hal xaafadood ay ka qaadaan qashinka isla markaasina ay geeyaan goob ku haboon isla warbixinteena caawayaan ku guda jirnaayay mudane cilmi xasan waxa uu ka mid yahay beeraleyda ku hawlan barnaamijka dalag iyo daryeel ku nool inta u dhaxaysa shinni la yadiridaba gaar ahaan qabalaha Tuume mudane cilmi xasan waxa uu ka dhaxlay bi dhinaca halabuurka beerta waxa uuna ka mid ah dadka hadda tabac galiya beerta isagoo beeray geedo canba iyo sidoo kale dhananba sidoo kale waxa uu ku hawlan yahay barnaamijka dalag iyo daryeel waxa uuna nooga warbixinayaa sida uu haruurkan uu beeray iyo sida inta uu tacab galiyay waxa weeyaan waxaan joognay waa qabalaha Tuumaan ka tirsanahay waxaan nahay xoolo xoolo dhaqato beerley baan nahay ma taqaanay waxaan leenahay loob aan leenahay oo dhukaan u qodana ama ido wax la yiraa adhi een dadal baan samaynay waxaan ka qoday ilaa 19 saacadood baan inta qoday in badan oo kale way hadhanta ee waxaan baa ka baxay wax karkar la yiraa in kadeeday oo jira maadaama dadkii ma taqaan hareeriyo waana qodin dhulka oo aanu kaliya intan ku noqday hawayaan ka dhanbay ku soo dareer marka dhulkeena waxaaba ku jira waxaaba dhulkeena ku jira in waxba ka bixin baan moodnaa ma taqaanay dadka kala eegna oo haruurka ma taqaan buur madaw iyo maxayba ya beerta ya la yira inaan beero karno dhulkeena wax kala soo bix karno yaan dadkeena tusaya oo waxaaba dhulkeena ku jira marka insha Allah loodi lawa ma taqaanay way iska baantaa reerku iska wala sodomeeyo weeyaan mudane cilmi xasan sidoo kale waxa uu ku hawlan yahay oo uu beeray 70 geed oo liina isla markaasina hadda ay meel wanaagsan u marayaan waa kan isagoo nooga warbixinaya shaqooyinkaasi dhinaca beeraha wax soo saarka ee uu hayo waxaan ka warbixinayaa geedaan meesha ka beeran waa 70 geed oo liina aniga waxa la yiraahdaa Tuume weeyaan waxaan meel ka joognaa qabalaha Tuume ee aniga Ilyas Cilmi baa la yiraahdaa cilmi cadaawe beerta oo ma taqaanay
إلهامك مدقق إذا حنك بيري إلهشان يتوصني إله لا باتصلي كتاعين جداني لكن ده الكوكب حنك هول قلي جودت كيبان قضي لولك واحد جرح ويان بجرة متقن ناي جودي اللي راه ده متقن ناي ما ده بيره كل لولك كويريين ده بدل بايو سوغاتي جدي بان جوجي جودت كيبان هرت قضي جدي بان جوجي لولكم بيمالي هنا بيه هي متقن ناي نغير بويت بانوش بيو وادي قارك يهانتا يو متقن ناي هانتا دولة دابي سيسي شراق بانو دقي هالكا بويت بانوش بيجري بالمركز جاده سلب ما جدا خصوصا بقول جد بقول جد بهايان مكلاكي تدوات جد بكر سرقة يصد جد عن بق وبقول كابح مككوت هاجن دكان شاق قرص وقوع جد لينت عن بدو وقت تاسر يد دكان شو لحجيرته وانك قرية أصل كورة بقال كوك وحنا سوقاتي متقناي وراق وحنا سوقات نيمان بار فرس ميقانو يدري تكاريها يحلين جدود كنا نيمان كواي يا اسمي يي لا بقول جدو كلام حق بان واقوين واقوين كقدر يجونا سنة كنا كتير جراينا كبيرو بركة دولة دو حق عصنا يا هنا القمر ديسيس حق دولة دي حق عصنا يا gudaan mudan cilmi xasan waxa uu codsanayaa in dhinac inta kulayn loo fidiyo dhinaca beeraha isla markaasina laga caawiyo nidaamka casriga ee wax loo beerto isla markaasina xafiiska ayaa waxa uu ku codsanayaa in uu helo adeeg sidoo kale sunta iyo sidoo kale siidka kala duwan ee xafiisku bixiyo isla warbixinteena caawayaan ku guda jirnay mudane maxamed jaamac waxa uu ka mid yahay dadka baahida gaarka ah waxa uuna dadaal xoogan ugu jiraa sidii uu naftiisa u maareyn lahaa noloshiisa waxaana ka shaqeystaa ridqista duqada isagoo aruurti u kala magaalada Diridhabe isla markaasina duqada ka yibiya bulshada kala duwan ee nolol maalmeedkiisana ka rita waxaana codsanaya inta kulayn loo fidiyo isla markaasina waxa uu mudan yahay ku dayasho mudan gudaan mudan maxamed cabdi waxa uu codsanaya in loo sameeyo fursado shaqo oo shaqo abuur loo sameeyo maadaama uu yaanin xilkasnimo iyo sidoo kale shaqo dheeriyaba muujiyay kusoo cil magacaa ku bilow oka maxamed jaamac laarano bay maxamed jaamac maxaa qabtaa waaw maxamed jaamac tuqad laarino hay tiri baa kishay ma hay umar gaari baa kishay hay oka xagaa joogso xil xagaa ku qurux badan taftinka halka hay oka umar gaari baa kishay yaro aroo tim sadibad kala raade tiri xidha salaad subax kadib oka hay hay waa ka ilaa inta dumar baahay gaari doon ma way bixin gaari doon ma bixin xidha sirina halka حبدنا هواك محاضو فريسة نشقة يستانا يعرك ملله يا هاي كارا سوشي بتير لين تبغى مايا ماي واسدي ساكا وطن واسدي قلبيت محل قصة ورمي قلبيت ولا استوه ولا يسند هاي ولا استوه ولا يسند هاي أمي عيسى خطر بيجي راله هاي يا تعالى روي دم بيسا هاي akhyaarteeda qiimaha iyo qadar inta mudana waxaan ku soo afmeereyna waa 200 oo dhalinyaro oo agoona oo wax ku barta dugsiga quraanka kariimka ku barta qabalaha Tuume waxaana dhalinyaradaasi ay ka soo jeedaan galbeedka gobolka City oo hooyooyinkooda abayaashood lagu laayay waxaana booqanay maanta xilli halkaas ay wax ku baranayeen si aan u ogaano xaaladda ay ku jiraan waxaana waraysi la yeelan naga warbixinaya baraha dugsigaasi quraanka kariimka ee ardaydaasi 200 ah agoonta wax ku bara qabalaha Tuume daryeelkiisa iyo magaraansa ay abaabulkiisa aad u socotaan isla u daryeeli lahaydeen dadkan meesha ku yimid isku yimid ee caruurta ah ee meesha ku xiraysan ee ku hayno saddexda waqti halkan bay ka cunaan waa dadkii ka soo barakacay magaalada Garbaciise magaraansa iyo nawaaxiga baadiyaha oo dhan dadkii ka soo barakacay weeyaan quraankii way soo dhameeyeen xagga tuulooyinkii way ku soo dhameeyeen laakiin intay xiftin lahaayeen ay soddonka isku xiftin lahaayeen kolkay dhameeyeen dhukii baa laga soo barakacay
كذلك مالك وحف ديان ويوعيين هل كان بالغوص وحريي هل كان بقى إيمك صدح دي وقتي الحمد لله هل كان بالغوص ديا وأكون لك أي قلان مقرأس مدرسة دوسان بي قبيع وقتهاي كل كيو هرا وحن كل قد ينجيد هوستي لكن سنة كان الحمد لله وحن كل قدنا لبعض المخصم بان النوت هاي وإلهي فلدي كتابك إلهي كو كاني تيبان إيمك أنا كل قدنا أرورت وحويان والله بي أفرتن قف ويان waxaa meesha ku xireysan ee ku magaraysaa quraanka ku barta waxay u xireysan yihiin waa muraajaca sanadkan oo magaraysaa iyo sanadkan soo socda ee kalaaysa iyay u xireysan yihiin waxay u gudbayaan cilmiga kulkii halkan ka baxana cilmiga u gudbayaan halkan bay seexdan gudoolahoogii wixii oo dhan xagan bay u yaalaan marra waxaan saddexda waqti xagan bay ka cunaan khaadimku waxa weeyaan waa sheekh xasan xoosh uu dala jooga iyo sheekh xaleeto oo asagna u khidmeeya labadaba khidmada u xil saaran laba macalin baa hadana ku dhignaa waa laba gilaas macalinkii kale imika wuxuu tagay dhukii dagaalada ee dagaal ka socday buu tagay oo xaggii heerihii dhukii buu laamay weli ma soo gaarin annakuna magaraansa laba macalin ma ku dhignaa waa laba gilaas axwaash ardayda waa sidaa subxaanaka allahumma bihamdika بسم الله السلام والله صلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم مقعيق وحلد مصعب حرد روبله وحان كسو جيدة مقالة قرب عيسى وحان هاي تدكي حزوق قصوة هاي سيدوك على أبهاي عروت هاي حكا الأولى لاي هل كانو حانو حرسين هاي دين تينا سيفا فيو أن سير دكتو انتي هادنا أن سير دما استرتو وحانو كو حرسين هل كان سنة دي هورا انتي كهدا يا سنة دي مكابا waxaanan ku tala jiraa amniga in ka hadhay inaan amniga si wado ardaduna si fiican baa iska fiican tahay sida macallimiinta ni warameen quraankana si fiican baa u socdaan sanadan baana inaan ku tala jiraa inaan iska dhameeyo oo iska gabagabeeyo si ardadu ugu la jeedin ardaduna fiican tahay quraankana si fiican baa wadaa macallimiintuna si fiican baa noogu wadaan sidoo kale waxaan wareysi la yeelanay sheekhan oo isagu dhinaca khidmadda ugu jira oo isagu dadaal xoogan u galay sidii ardaydaasi loo gacan qaban lahaa alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi sanaa wallaahi salaam salaam calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam saa macallinka horta nii sheeg weeyaan ciyaalku waa ciyaalkii xaggaas ku dhigan jiray qur-aanka weeyaan markii dhukii balaayi ay ka dhacdayna halkana maxaan ku dheer lagu soo xireeyey halkan bay hurdadooda seexdaan meesha khidmadan idgeyn doona halkan yaa loogu khidmeeya meel halkana loogu khidmeeya xadiidka geerkiisa markaas waxaan joognaa sanadkii horetay soo galeen iyo saddex bilood oo imika intaasay joogeen intii kolka horeeta sanadii horeeta meesha ku xiraysnayd way gudubtay xagga cilmiga u gudubtay int kaleeto weeyaan waxa imika haddana halkan ku soo xirayn sidaas weeyaan xaaladuun gudahaan qabalaha toome dugsigaasi qur-aanka kariimka ay wax ku bartaan 200 ee dhallinyarada ee agoontee ka mid a galbeedka gobolka sintiya bayaasha lagu laayay waxaa halkaasi sidoo kale ka socda dhismaha masjid oo dadka tabarucaadka la baxaya ay ka wadaan waxayna sidoo kale dhallinyaradaasi u baahan yihiin in cid kastoo muxsinin ay soo caawiso waa ardayda qur-aanka kariimka ku barata dugsiga qur-aanka ee qabalahaasi toome oo ah dhallinyaradii aabayaashood ku waayey galbeedka gobolka city akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano inta ayaan ku soo afmeerinaa warbixinteenni caawa intaan warkan war lamida ku kulmi doono waa xasan cabdoodan ku dhaafayaa maana allah